الله نحرست وزيرك دستور كصومالي عبد الرحمن حافظ شفريل يا مانتا مقدش له وسمي أصغر إن شاء الله هي مسؤولية وزارة الجديد كي يدرس لها وذا أيا كان قريب قليل اسمها مدحف كقرن قريب كها برنامج كاستلقام وانتي قال بعد تبار كوسا بصنع وذا شقين تهي ذا دولة ده أيا مانتا مقدش له وقتي كاسو أيا كان قريب قليل هلو وذا نكتر سو وزارة ده دولة ده وركا دبدنا وحاكم ده ديارة ayleed hay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo siday ku dhawaad 150 qof oo rakaab ah oo burburtay Allah u naxariistay waxa maanta magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyay wasiirkeeda suurka Soomaaliya marxuum Cabdi Raxmaan wa mudane Cabdi Raxmaan حوش جبريل رحمك يا كوجر يودي مالنتي جمعها قالت دبي ودك اسكتك إمارات عربتها نصر بشير عليه يا وركاسي روفا فاينيس الله ونحيس مرحوم عبد الرحمن حوش جبريل وزير كدستور الصومالية oo jimcihii la soo dhaafay ku geeriyooday wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa maanta asxar loogu sameeyay magaalada Muqdisho ka ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xubna ka tirsan golayaasha dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir meedka marxuum wasiir Cabdiraxmaan Xoos Jibriil oo diyaarad gaar ah ay ka soo qaaday wadanka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa salaan sharaf lagu maamuusay siiyay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida iyadoo halkaasii lagu la dukaday salaada janaasada oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka gudoomiyaha aqalka sare ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir ee helada marxuumka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaan dadkii ka qayb galay aaska marxuum Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ayaa Alle uga baryay in jannadii firdowso uu ka waraabiyo xeerka si shariicada ka hormaray inuu iska suburaayo waxa weeye arrin sahlan ma ahan waa arrin ku xakamaysay dastuurka iyo mabaadiida dalka Soomaaliya iyo shariicada Islaamka qodobka labaad oo Cabdiraxmaan lagu xusuustay wuxuu ahaa shaqo wanaag nabigu wuxuu yiri sallallahu calayhi wasallam in allah yuxibu idaa camila axadukum an yutqinah qofkiin hadduu shaqeeyo shaqada inuu hagaajiyo uu hagaajiyo ayaa uu itqaaniyo oo si fiican meel uga gaaro ayuu jecel yahay buu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo ka sheekeeyey sifooyinkii wanaagsan ee uu lahaa wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Xoos Jibriil ee ku salaysnaa wadaniyadda iyo daljacaylka ayaa tilmaamay in marxuum Xoos uu ahaa muwaadin howlkara oo shaqayaqaana dabeecad wanaagsan taa ku salaysnaa in dalkiisa uu noqdo dal horumarsan tusaalena u soo qaada jiray dalalka horumaray caalamka maanta qof haliyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo soo aasayna Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeeda ila shaqeeya waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa dalkan waxaan u taaganahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo Cabdiraxmaan Xoos Jibriil baa tusaale u ahaa dalkan waxaan ka shaqeynaa in shuruucda Soomaaliyeed sareynteeda laga shaqeeyo Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa dalkan waxaan ka shaqeynaa in dastuurkiisa la dhameystiro isaga ahaa aabihii shaqadaas hayay dadka Soomaaliyeed inay isugu kaamid ahaadaan
عبد الرحمن با استغنى تصالوها مصوما سوقا ان لقفوا هذا عبد الرحمن حوش جبريل هي اساسوها مركا اي خطر اتمادو وددك غار اي عاد فدو ذو شقيسو عبد الرحمن با مسكح ديسو شقين جرتي الله ان حريستي وديه جري وان شروع الدلكا يا دستور كلا الاليا الله أن حريسي مرحوم عبد الرحمن حوز جبريل وزير كي الدستور كي حكومة فدرال كي الصومالية أي لغو أسي قبرها عسبتال مدينة هالكاسي أي دوكتي سوى قيب غلن حبنا بضان وكاتر سان قلياش الدستور كي دولة فدرال كي الصومالية مامول كي قبل كي بنادر أي قيبها كل دوانة بلشدة وليا هي الرسول صلى الله عليه وسلم وحضر يدينك اللي إذا كمقارن أما نمدو إلهي يدين ديكي أو أدو هيسين أيو عشتي هيس لهيسينين واصبروا صبرنه أو عن كؤجر قرب سنه صبرك محالك هليا الله كتاب في سقودة هيا وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة درال الصومالية إنا لله وإنا إليه راجعون نصر بشير علي واربعين تغرق مقالة مقدشو شغالها هي مسؤوليتها وسهلتها قديدك يا دولستها ودا دولد الصومالية هي بانتها كقريب قلي اسمها مضحف كقرقة أو لقود السيو برنامج كاستحلقام عبد الرساق حاجي سليمان هي وركع سيروفة فاينية kuwani waa shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo xil hore ku diyaarsan gudaha xarunta madhafka qaranka oo ka soconayo dhismo dib loogu hawlgelinayo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo markii afraad ka qayb galay barnaamijka xilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa aha kuwa si weyn isugu soo agaashimay shaqada xilqaan farxad deerina ay ka muuqato agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada Cali Gacal Gabo oo shaqaalaha wasaaradda xurkacay ayaa isaga iyo shaqaaluhu markii ay dhameeyeen shaqo maalmeedkii madhafka qaranka waxa ay soo boqdeen xarunta tiyaatarka qaranka oo ay ka muuqato tacabkii shaqaalaha Soomaaliya iyagoo ku soo arkay shaqadii laga qabtay oo taab gashay dadweynaha hanuuninna hataa wadanta wahagna علي قعل قابو أقاسمها قود أو سارد دقاديدك أيام مضحت الدلك وقم هدعليي فكر كم في عاني الدلك أقا السلقان كل سو إساقو قاستك لنا الشيقي إن قول لقا قعلي برنامج كا السلقان وزارد دقاديدك دول استهو دا وحا شرفو أح إنان كسو قيب دلنو برنامج كا السلقان وساكي نلو أستي إنان كشقي إنو مدحف كا غرانكا هنتي إيضو أي تعسيق رانا أي جرتو مجالدنا أي سكتهاي حلي أو أمني قادلو أتكي شغالهنا أي سعد كود كوير هاي وحا شرفنا أه إن شغالها وزارة الجديد كو إساكا وصو غيب قلان سيدي لوغو تلق علي برنامج كإس حلقا مو شغيي كنتي مانتا وحن دريمينا إن تياتر كقرن كأو سدح شجير كشغيني أو مانتا جوغو ميش وقدن بايساي قولا أن لسو كوبي كرينا لغا قاري أنا رجيني إنو إنه اتصال أن قدونه برنامج كأس الحلقام رنتي برنامج كأس الحلقام هو فكر مركي هو أن الدل كان لوجود لسي حدا ندب لوجود لسي شقوا ناكسن كدب وح الشقارها وسارد الجديد كدول استها وضع أم هد علي إسماعيل معن عبد الله وكهد لي أفك جدي كبرنامج كأس الحلقام وسارد الجديد كوحيد رهدا أنه سكستان نقطة وأنا معن الناشقدي ساك أرور خري أي ساك اللحين meel kasta ay jireen lug ayay ku soo galeen oo meel isku urursadeen hadana lug ay ku yimaadeen wasaaradda aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayna mabaarashooda ku soo degan xataa mararka qaar waa qalbigaan iska dhaanay maxaa jira shaqaalaheenni isxilqaanka shaqeynaya ayaa ima kari waayay qaarkood oo ku maqan wali waxaan aad u bogaadinaynaa agaasimaha guud iyo saraakiisha kale iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada shaqada wanaagsan oo ay qabteen waxay ka shaqeeyaan مدحف في قرنك أو نسمح له بالأي كسعته جنا عكلا دني يرد الدقمدة وبري قبل كبنادير وكلت كدقموي ككقرنيد أي كهول قال مكتبة قرنك أو ينا أي كسع على صد اسم الدبلوج ضيع تريو عبد الرساق حاجي سليمان ورباهي تقرنك مقالة مقدشة
wajiga labaad tababar ku saabsan wada shaqaynta hay'adaha dawladda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho kaasoo ay ka qayb galeen howlwadeenada dawladda. Tababarkan oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ahmiyadiisa waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh Al Cadaala. inaan meeshan ka soo saarno marka kulankeenu u dhammaado xal aan ku midaysannahay oo saldhig u noqon kara inay meesha ka baxaan dhammaan caqabadihii aan soo saarnay, xalkaas oo sahli doona in dowladda Soomaaliyeed dadka kala duwan ee ka shaqeeya xafiisyadeeda communicationka ama warfaafinta ama muxuu ahaa ee akhbaaraad inay dadka u gudbiyaan, inaan yeelan doono hannaan iyo habraac aan ku midaysannahay oo aan ku wada shaqayno, kuwaasoo sahli doona in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay si wanaagsan isugu xirmaan, akhbaartani sidii loogu baahnaa ay u helaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in qof kastoo idinka mid ihi maskaxdiisa u shiiro, dareenkiisa uu ku bixiyo. maalintan oo ah maalin noo qaali ah ee fursad muhiimana muxuu ahaa ee noo soo saaraysa, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo magaciina ugu mahadceliyo, magaca wasiirka ugu mahadceliyo, magaca wasaaradda guud ahaan ugu mahadceliyo, mishinka Mareykanka ee Soomaaliya oo noo fududeeyey tababarkan iyo isku imaatinkan noo sahlay inaan aad iyo aad iyagana uga mahadceliyo taageeradooda. ugu dambeyntiina waxaan rajaynayaa in tababaradani ay noo jeexi doonaan wadiiqo aan caqabado badan ugu gudubno mustaqbalka. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. madaxweynaha Galmudug Axmed Cali Gillaxaaf waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qaybaha bulshada, waxaana uu ka hadlay amniga gobolka Mudug iyo dib u heshiisiinta bulshada oo toddobaad ka hor uu halkaas u tegay. waxaa kale oo intaas ku daray in isbaarooyinkii yaalay wadada u dhexaysa Gaalkacyo Galisoor dhammaantood la wareejiyey ciidamada daraawiishtana la xareeyey oo nidaam iyo kala dambeyn loo yeelay, isla markaana ay hadda kadib joogi doonaan xeryahooda tababarana ku qaadan doonaan marka laga reebo kuwa howlaha amni ee gaarka ah loo xilsaaray. madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii reer Galmudug ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka, canshuurta la bixiyaan si loo horumariyo adeegyada bulshada, shaqaalaha iyo hay-adaha dowliga ahna ay mushaar joogto ah u helaan. wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kula qaateen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland. Cabdinuur Maxamed Axmed xogeyaha joogtada ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey waxa ay ka wada hadleen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Galmudug. waxaan ku faraxsanahay in ay halkan ka muuqato in aanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala qoqobnayn, xog fara badan inaad haysaan, wasaarad walba wasaaraddeeda ay la shaqeyso, saa unbaa lagu ogaan karaa challengeska aad qaarkood soo dhigteen. macnihii waa maxay? macnihii waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo wada shaqeysa, dadka qaar baa laga yaabaa sidaasi ka duwan in ay marar badan wax noogu fasiraan. waxbaan wada soconin, dalku wuu kala qoqoban yahay, isku mid ma tihidin. markii dad ajnabiga u badan weliba ay nala hadlayaan, dowlado kala duwan inay nooga sheekeynayaan camal aad u haysatid, hortaani halka waxaa iga caddaatay dadka dhiijiyada marka ay wada hadlaan inay muuqato dowladdu inay mid tahay oo ay dowladdu wada shaqeynaysa. see loo wada shaqeynayaa iyo maxaa igu jaban iyo xaggee wax ka liicaan waa perfect in laga wada hadlo, waa okay. macnihii dal midaysan oo muxuu ahaa haddii siyaasiyiinta ay inagula heshiiyaan inaynu dadka dantiisa ka shaqayno, aynu si fiican u garanayno shaqada aynu islahayno, waa arrinta runtii aad baan ugu faraxsanaa anigu. waxaa ii muuqata in xidhiid wada shaqeyneed oo ama bilow working group idinku magacaaba ama si kaloo laysugu yimaada ahaato, waxaa ii muuqata haddana anoon idinkii idin dhaliilaynin in aydaan weli noo sheegin himilooyin reer Jubbaland keligood intay isu yimaadeen oy meel dhigteen inay xaqiijiyaan rabaan.
malaha waa noo sheegi doontaa horumarka caafimaad ee sameynayaan isbitaalada muqdisho ayaa hadba sare u sii kacayay waxaana isbitaalka shaafi uu sameeyey qalliin noociisa aan horay loo samayn cabdinaasir daahir sabriye ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya maxamed cabdinaasir maxamed waa 19 jir ku noolaa gobolka nugaal gaar ahaan caasimada puntland ee garoowe bartankii bishii februari ee sanadkan 2019 ayaa saaxiibkii oo isaf gaareen wuxuu laabta kaga haleelay toorey ama bilaabo toreyaasi oo nabarkaasi ku sababtay inuu sambabka bidix uu shaqee waayo islamarkaana u madowaado haddaba arrintaasi ayaan si degdega loo ogaanin waxaana dhaawaca isbitaalka la geeyey garowe durbadii bay ala tacaaleen dhaawacii sidoo kale nabarkii muuqday ee ku yeelay maxamed cabdinaasir maxamed isbitaalka kolkii laga saaray kadib waxaa maxamed cabdinaasir oo xamil waayey dhaawacii cuslaa ee soo gaaray waxaana dhibtay neefta qufacay iyo hindisadii isagoona u adkaysan waayey xanuunka daran ee xilligaas soo wajahayay dhammaadkii isla bishii februari ayaa waxa aabihii u sheegay inuusan xamili karin xanuunka hayo islamarkaana uu doonayo in muqdisho la geeyo si loola tacaalo dhaawaca iyo xanuunka uu ku reebay aabihii kama uusan dhaga adeegin waxaana durba la keenay muqdisho waxaana si haleela loo geeyey isbitaalka shaafi ee muqdisho halkaas oo lagu tuumayay dhakhaatiir iyo qalab casri ah oo maamulka isbitaalka ay hore waddanka u keeneen brofesor shaafici aadan dir oo la kulmay dhaawaca maxamed cabdinaasir iyo xanuunka hoose ee ka tabanayo ayaa waxuu wareysi dheer iyo baaritaan loo sameeyey kadib la ogaaday in mid ka mid a sababadiisa ay naqdaan sida tan hadda idin muuqato oo mid sababada ka mid ah gaar ahaan sababka bidix oo madoobaaday islamarkaana aan la mid naqan marnaba sababka midig oo markaasi caafimaad qabay durbadiiba waxaa loo sameeyey qalin aan waddanka hore loogu sameynin islamarkaana marka u horeeda waddanka laga sameeyo qalabka lagu sameeyo nuuciisa la yidhaahdo tarakaskopi durba brofesor shaafici aadan dir isaga iyo tiimkii la shaqeynaya waxay go'aansadeen in loo u baahan yahay qalinka nuuciisa la yidhaahdo tarakaskopi oo ah qalin casriya islamarkaana waddanka soomaaliya guud ahaan weli aan lagu sameynin islamarkaana uu yahay markii ugu horeeday maxamed cabdinaasir ayaa isbitaalka ku jiray muddo 2 cesho ah waxaana wax ka weydiinay xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo waxa uu dareemayo mar haddii qalin casri ah oo marka ugu horeeyo soomaaliya lagu sameeyo uu noqday islamarkaana qofka ugu horeeya ee qalinkan tarkaskobiga lagu sameeyo uu noqday maxamed cabdinaasir maxamed baanu waxaas ka dareemay inuu baalkii dhibayo waxyaala badan ay waxay dhibay qosorkii sidii laga quficiyey hindisadii baalkii maxaan ku dhahaa hingadii wax kastaa ay dhibeyo yarar socodkay jiifkay waxaasoo dhan ay dhibiyeen marka oday aabahe jir waxaan oday aabow saadeer waxaan dareemayaa baalka xanuun saa-id ah marka si jeekin waxay gu qaadaa xamar odaygu waa iga ogolaaday wuxuu yihi isbitaal waxaan geynayaa loo shaafi oo horey waxqabadka soo ogaa brofesor shaafici aadan dir ayaa ii sharaxay qaabkii uu ku soo gaaray dhaawaca iyo kiiskan maxamed cabdinaasir maxamed islamarkaana sida ay u howlgaleen iiga sharaxaya annaga markii naloo keenahay waxaa ka soo wareegtay adiga 2 isbuuc baan filahayaa baa ka soo wareegtay waxaa naloo keenay marka isagoo dhiban oo neeftu aada u dhibayso oo sambabka biixda ah uusan ka neefsan karin maxaas sababta waxaa dhacday sambabkii baa waxaa ku furmay dhiig iyo hawaa ku furantay marka sambabkii isku dhacay marka isagoo aada u xanuunsan baa naloo keenay ilaah xamdigiis marka waxaa noo suurto gashay iyadoo wax jeexitaana lagu sameynaynin in aan markii ugu horeysay oo intaan ogahay waddankan lagu sameeyo weye trokoskobi iyadoo dureelo yar lagu sameynhaya in aan decortication waxa la yidhaahdo sambabkii hababkii saarnaa iyo qashinkii iyo dhiiggii wixii o dhan aan ka soo nadiifinay brofesor shaafici aadan dir iyo guud ahaan isbitaalka shaafi ee muqdisho ayaa hore waddanka u keenay qaliino casri iyo qalab aan weli waddanka la keenin waxaana tan ay qayb ka tahay dadaalada horumarneed ee dhanka caafimaadka dadka soomaaliyeed ay ku tallaabeen xilligan iyadoo kol hore loo aadi jiray waddamo dibadda ah cabdinaasir daahir sabiye warbaahinta qaranka kaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka markana warka dibadda diyaarad ay leedahay ethiopian airline oo siday dad ka badan 150 qof ayaa burburtay iyadoo gebi ahaanba dadkii saarnaa ay ku dhinteen diyaaraddaasi diyaarad rakaab oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ethiopian airline ayaa burburtay xilli ay ku socdaalaysay magaalooyinka nairobi iyo addis ababa
diyaaradan oo nuucdu ahaa Boeing 737 ayaa waday 194 qof oo rakaab ah iyo 8 shaqaale ah waxaana xiriirkeedu lumay wax yar kadib markii ay garoonka Addis Ababa ka dushay iyadoo ku burburtay deegaanka Bishofto oo 60 kilomitir koonfur bari ka xiga caasimadda Ethiopia saacadu markay ahayd 8:40 daqiiqo bayaan ka soo baxay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa lagu cadeeyay in dhammaan 107 qof ee saarnaa diyaaradaasi oo kasoo kala jeeda 33 waddan ay dhinteen dadka dhintay 23 qof waxay u dhasheen dalka Kenya 18 Canada Ethiopiana waxaa u dhashay 9 qof Shiinaha sidoo kale waxaa u dhashay 8 qof 8 Talyaani ayaa u dhasheen Maraykankana 8 qof ayaa u dhashay Britain 7 qofood ayaa u dhashay 7 qofna Faransiiska ayaa u dhasheen 6 qofna dalka Masar ayaa u dhasheen waxaa kale oo dadka dhintay ka mid ah 4 ruux oo ku safriyay baasaboorka qaramada midoobay Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ka tacsiyeeyay shilkaasi dhaxdhinta leh waxa uuna sheegay in uu murugada la qaybsanayo ehelada iyo dadka waayay kuwii ay jeclaayeen ugu dambeyntiina wasiirkii caafimaadka dalka Tunisia ayaa isacsilay kadib markii dhowr caruur ah ay daryeel la'aan ugu dhinteen cusbitaal ku yaala caasimadda waddankaasi ee Tunis wasiirka caafimaadka Tunisia Cabdirauf Sharif ayaa isacsilay kadib markii 11 caruur ah ay ku dhinteen cusbitaal ku yaala magaalada Tunis ee caasimadda dalkaasi adeeg xumo caafimaad darteed dhammaan caruurtan ayaa u dhintay caabuq dhanka dhiigga ah 7-8 bishan Maars ra'iisul wasaaraha dalka Tunisia ayaa sheegay in cid kasta oo hawsheeda ka gaabisay lala xisaabtami doono isacsilada Cabdirauf Sharif ayaa timid 4 bil kadib markii xilkaasi loo magacaabay dhaqaatiirta caruurta Tunisia ayaa bogooda Facebook ku sheegay in caabuqa dhiigga ee caruurta uu ka sababay qalab caruurta lagu quudinayay adeega caafimaadka Tunisia ayaa horey u ahaa mid ka mid ah kuwa ugu fiican waqooyiga Afrika balse mushkilada maamul kuwa dhaqaale iyo dabayaraan ayaa haleelay tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynaha dalkaasi Zayn al-Abidin gudahaan wakii aad daawad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliya waa nagay taas waad ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna meel kasta oo joogtaan inta aan warkiisa kala dib u kulmi doono waa anigoo yahay Cali Faarax Odinle sidaas iyo nabadgelyo.